بسم الله الرحمن الرحيم dadweynaha nadaawane ee ku nool daafaha adduunka ama dacallada adduunka waxaad nagala socotaan iro t v oo aalaaba ka hadasho barnaamijyo baraarujina iyo wacyigelin ku saabsan iyo dhaqanka weliba iyo hidaha iyo afka soomaaliga taasoo ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshada soomaaliyeed especially kuwa dhallinyarada soo koray. Barnaamijkeena maanta waxaan ugu magac darnay taajka dhiilada. Waa barnaamij caan ah oo aalaba aan ka hadalno dhiilada iyo dhibaatada iyo isdaba marinta ka jirta siyaasadda Soomaaliya iyo aalaba dhibaatada haysta dadka Soomaalida. Maanta waxaa barnaamijka la qaadaa dhigayo siyaasiga Cabdiyare. Cabdiyare, ku soo dhawo barnaamijka. Waa dhowahay maxamed, aad baad umahadsan tahay dhammaan umada soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Waa mahadsan tahay adigana. Siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran maalin walba dhinac kasoo cusboonaysa, macnaha maalin walba dhinac ka timaado marka laga eego koonfurta ilaa waqooyiga. Waxaanu ku bilaabaynaa dhacdooyin dhowaanahan ka dhacay gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa booqday wasiirka waxbarashada, howlbuu xagga u tegay isagoo ka socday dowladda federaalka. Cabdi, waxaad noogu warantaa waxay la tahay waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka u dirto wafdi oo heer sare ah oo wasiirka ka kooban. Waxay nooga sheegay xaaladaha meesha iyo wasiirka wuxuu u tegay waxoogu ka qabtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Arrintaas sidaan isleeyahay iyo intaan ka warqabo, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa booqday gobolka Gedo, u tegay magaalada Doolow, Balad-xaawo ilaa Garbahaare, meelo badanna dhagax dhig ku sameeyey. Sidaan la socono, magaalada Garbahaare oo leh secondary school boarding weligeed soo jireen ahaa oo soo jiray, iyo dugsiyo private ah ay ka jiraan, runtii waxyaabaha ugu dhagax dhigay waxaa kamid ah inuu yiri iskool secondary school cusub ayaa la dhisayaa. Taas waxaad moodaa waxoogaa in political issue meeshaas uu ku jiro, oo ah dee maanta in la dhagax dhig lagu sameeyo secondary school iyadoo gobolka uu leeyahay secondary schoolyo badan ay jiraan. In taa marka hore ama dhismo lagu sameeyo ama taas dhiirigelin lagu sameeyo ayaa igala haboon aniga. Waxaadna moodaa in maadaama dee waqti kala guur lagu jiro ay political issue tahay sababta keenta inuu wasiirka waxbarashada booqo gobolka Gedo. Aniga kulley sida maxaa ka wadaa political issue inay tahay yaa loogu danleeyahay? Runtii waxaa loogu danleeyahay waxaa lagu jiraa xaalad kala guura saan la socono oo macnaha dowladda Soomaaliya ay doorasho isu diyaarinayso. Marka gobolka Gedona uu ka mid yahay gobollada baaxadda, marka Jubbaland la eego gobollada ugu macnaha markay noqoto baaxad ahaan iyo cabdi, hadalkii noo yara cadeema waxaa ka wadaa waxaa siyaasadda waxay ku saabsan tahay Jubbaland iyo Axmed Madobe. Dabcan reality meesha yaalla waxay tahay sida la socono in buudadii baardheere oo dibudhis lagu sameeyey, oo inkastoo dibudhiskaas iyo financialka lagu sameeyey buudada baardheere ay 90% ka timiday shakhsiyaad macnaha gobolka kasoo jeedo ama dadka shicibi ay ka timid, waxay dowlad ku taageertay aysan ahayn. Waxaad moodaa in arrin la siyaasadeynaya inay tahay in xilligan gobolka Gedo loo diro wasiirka waxbarashada, in dabcan ay arrimo siyaasadeed inay tahay aysan ahayn development sida muuqato. Waa gartay miyaysan ahayn Jubbaland, gobolka Jubbaland iyo maamulkeeda iyo madaxweyneheeda Axmed Madobe miyaanan cadeyn inay lumiyeen waxtarkii iyo siyaasadii ku saabsanayd gobolka Gedo marka ay gobolka Gedo isku tashatay oo toos ay la xiriirtay dowladda federaalka? Yana dhici karintaa? Taas waa la dhihi karaa, way dhici kartaa, laakiin waxaa meesha yaallo Soomaaliya nidaam federaal ay qaadatay. Gobol Gedo wuxuu ka mid yahay federaalka, gobollada federaalka kamid yahay special, wuxuu hoostagaa gobolka Jubbaland iyo hoostagaa. Soo marka waxaa cad in Jubbaland runtii naftigeeda aysan maanta ishaysanin oo aysan jirin wax la yidhaahdo macnaha mabda ay ku midaysan tahay Jubbaland. Taas ayaa keentay marka in laga faa'iidaysto sidaan la socono dhowr bilood ka hor sanad ka hor dhexdiisi in ciidamo loo diray gobolka Gedo, xuduudaha loo diray, oo dowladda Soomaaliya ay ku dacwanaysay inay xuduudaha Soomaaliya iyadu ay awood u leedahay inay difaacdo. Taas marka wuxuu ku tusaa in uusan jirin Jubbaland wax ay ku midaysan tahay oo ah siyaasad ha noqoto ama federalism system ha noqoto, waxay ku midaysan tahay inaysan jirin.
taas ayaa keentay marka in wasiirka waxbarashada la diro dowladda ay toos ula dhiil garayso markaan gobolka Gadab. Waana runtii shacabka gobolka Gadabna ayadu waxay u tahay mar walba dabcan faa'iido u tahay aniga sidaan arko. Wasiir Goodax wuxuu tagay magaalooyin ka mid ah gobolka Gadab ayuu marayay. Waxaan maqalnay in gaadiidkii uu watay ama ciidankii la socday qaarkood dhibaato la geystay. Maxaa noga sheegi kartaa iyo ciddii ka dambeysay yaa la yiri yaa kii ka dambeysa? Horta sidaan la socono dabcan Soomaaliya waxaa weeye qofkii wax gaaraa ama dhibkii dhacaba qolo sheegataa jirto oo dabcan ayaga waxba qaatayaala. Laakiin runtii Ilaahay waa ka badbaadiyey intaan la socono, macnaha fakti fara badan ma yeelanin. Laakiin waxaa la isku dayay in muftigii wasiirka qarax loo dhigo. Waxaan filayaa inay tahay inay soonaa doolo iyo bulxa u dhexeeya inay tahay ma hubo, laakiin saan filayo. Marka waxaa muuqato dabcan nimankii awalba diidanaa jiritaanka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inay macnaha meesha ku jiraan oo mar walba ayaga wax walba sheegto, sababtoo ah cid walba wax samaysaba ayagaa lagu riixaa, ayagana way qaataan, sababtoo ah ayaga waxay isu arkaan mar walba inay dan ugu jirto qalalaasaha iyo baabi'inta dadka Soomaaliyeed inay dan ugu jirto. Marka taas kolley Al-Shabaab baa sheegtay, sidaan la socono Al-Shabaab gobolka Gada qeybo ka mid a gacantay ku hayaan oo joogaan saan la socono. Marka taas wax cusub ma aha, laakiin waxay muujinaysaa in weli security weli uu yahay security aan la isku halleyn karin. Taa waxay ku tusaa in macnaha wasiirka waxbarashada iyo dadkii la socday markii qarax loo dhigay in dabcan hawada lagu duulamahana dhulka socoshadiisa weli aysan jirin wax la oran karo. Waxaa jiro nabadgelyo rasmi ah jirto inuu gobol ka jirin waa gartay. Intaa aan ku ekeenno gobolka Gado, dhowaan siyaasad cakiran oo aada u dhib badan ayaa waxay ka socotaa dhuusa mareeb oo lagu magacaabay shirkii dhuusa mareeb saddex. Dhuusa mareeb saddex waxaa tegay madaxweynaha dowladda federaalk ayaa tegay iyo madaxweynaha koonfur galbeed Hirshabeelle iyo Galbudug. Waxaa maqan weli sidaan ognahay waxaa maqan Puntland iyo Jubbaland. Maxaad is leedahay, maxay la maqan yihiin qolada labadaa nin oo inta kale ay u jirto? Maxamed, waa tumaasantahay maadaama dhan kale uu hadda u tallownay. Waxaad moodaa waxaan isku dayaa balan laba u kala qaado. Gogosha taallo dhuusa mareeb ay Galmudug dhigtay runtii waa gogol macnaha lagu raadinayo ama lagu dhiraandhirinayo sidii dhibka looga saari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inaan la siyaasadeyn ayay ku habboonayd, sababtoo waa gogol Soomaaliyeed ay Soomaali fiirisay. Waana sida ugu wanaagsan in Soomaalidu isku fahmi karto in ayaga soo fadhiistaan, dhibkooda isu sheegaan, is xagxagtaan, wax walba dhex marto. Laakiin end of the day ayaga ay ka heshiiyaan siyaasadooda ama jiritaankooda. Waxaa muuqata in shirkii qeybtiisa labaad ee dhuusa mareeb hadalo waxaa jiro madaxweyne Deni uu yiri oo ahayd runtii si qaldan waxna loo fahansiiyey oo waxaa jiray is-afgarasho waan la'aan, laakiin hadda waa la is-afgartay. Haddana waxaad moodaa in language kale meesha uu soo galay oo ah kala shaki fara badan iyo kala carar fara badan inuu yimiday. Laakiin arintaas anigu marka labaan rabaa inaan macnaha aan aragti ahaan ka dhiibto. Koowaad oo ah in aan la siyaasadeen shirka dhuusa mareeb oo dabcan waa siyaasad, laakiin in loo turo shacabka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacayo dhibaatada rajada ay u muuqatay inaana dabcan meelo kale lasoo marin oo aanan shuruudo noocyada qaarkood lagu xirin. End of the day wax meesha jooga dad Soomaaliyeed, saan la socono Deni iyo Jubbaland iyo Puntland waxay ku doodayaan in beesha caalamka ay timaado. Waana runtii gogol Soomaali ee fidisay in beel caalam loogu yeero anigu kulley waxaan u arkaa wax meesha ku jira inaysan ahayn. Ta kale ee ah arrinta siyaasadda, dabcan madaxweynihii federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu fadhiyaa, wuu tegay, saddexda gobol waa joogaan, gobolka Banaadir waa joogaa, Jubbaland iyo waxaa maqan Puntland. Sidaan kulley ilaa maanta aan wararka ama macnaha xaaladda jira la socono siyaasadda meesha marka la socono waxaa laga yaabaa inay yimaadaan, sababtoo ah beesha caalamka oo sheeganayeen ayaga waxay ku qasabtay inay markaan bal kasoo qayb galaan shirka oo yidhaahdaan shirka laga soo qayb galo. Marka arrinta dhuusa mareeb runtii waa arrin cakiran, dad isu wada jaakiraya meesha jooga oo macnaha runtii waa siyaasadda meesha ka socota. Laakiin I hope in weekend dhammaadkiisa ka soo bixi doonto macnaha jawi ka duwan jawiga haddaan aragno. Waa fahmay. Saan sheegnay waxaa joogo tiradii badneyd ayaa jooga, macnaha
laba qof ayaa ka maqan macnaha siyaasadda meesha laba gobol laba gobol ayaa ka maqan sax miyaan laga maarmi karin labadaas gobol oo maadaama ay tiradii badneyd joogta aysan go-aan gaari karin maxamed lagama maarmi karo aniga saan aaminsanahay waxaan looga maarmi karin meeshan waxaa taallo arrin lasoo dhisay intaas sano macnaha qabyaalad lagu soo dhisay federaal loo bedelay macnaha lasoo dirhandhirinayay haddii laga maarmi karo baahidan mama timaadeenba sababto waxaan looga maarmi karin waa qeyb ka mid a ummadda soomaaliyeed waa qeyb ka mid a dadka loo la doonayo inay macnaha dimuqraadiyadda iyo horumarka soomaaliya ka qeyb qaataan waa qeyb macnaha ka mid ah siyaasadda soomaaliyeed ama baarlamaan ha noqoto ama goboleed ma waxaan ka hadleyna kama hadleyna shacab laba nin ayaa diidan oo ka maqan shirka marka labadaa nin ma ayaa loo fadhin mise go-aan baa la gaari karaa maxamed labadaas nin ee maqan runtii waxay ka awood badan yihiin maanta sababtoo ah shacabka puntland iyo shacabka jubbaland jooga maanta 80% cid waraysata ma jirta inay ayaga raalli ka yihiin inaysan iska ahayn taawicadda marka shicib ay timaado waxaa cad in shicibku isku wada raacsan in hanaan wax lagu wada qaybsado ama hanaan raalli lagu wada yahay la diyaariyo laakiin siyaasadda soomaali taal ayaa waxay tahay sidaan kugu noogo igumaada hambeynin oo kale ah maalan in puntland ay ku doodayso labada sano soo socoto waxa dhici doono ay hadda kasii baarandegeyso jubbaland sidoo kale jubbaland iyadu runtii markaan soo qaado siyaasadda jubbaland waxaad moodaa siyaasadda jubbaland in maanta ay gacanta ku haysaba puntland sababto ah jubbaland way jirtaa isku dhac fara badan oo dowladda jubbaland dhextaal way jirtaa laakiin jubbaland ilaa haddeer wax fakti ah oo meesha yaallo ay ku doodayso way sheegeen puntland waxay yidhahdeen beesha caalamkaan dooneynaa jubbaland ismarka waxay ku support karas beesha caalamka ay dooneen beesha caalamka iyada oon joogin ay maanta soo bandhigi karaan wax meesha jiro ay dhihi karaan waxaas raalli kama nihi ma qaadanayno cid isqasbaysa meesha ma jirto laakiin waxaad moodaa in weli lasu jaakirayo oo beesha caalamka macnaha end of the day qoorqabad baa la doonaya qoorqabad oo ah qoorqabad waxaan ka wadaa in la helo cid tiraahdo fariista wada hadla macnaha beesha caalamka waxay ka wadaan waxba ma doonayno macnaha hore inu usocno ma doonayno hore usocno ma doonayno ha marka in awoodda lagala wareego la yidhahdo okay beesha caalamka soo gashay qoorqabad lagu sameeya la yidhaha okay now beesha caalamka wada dultaagad wada hadla taasna waxay wax u dhimaysaa cabdi hadalladaada waxaa ku jiray shacabka soomaaliyeed in loo turayo waxaas waxaan soddon sano ayaa shacabkan lagu kortumanayay ma iman weyday xilli ay shacabka ka dhiidhiyaan macnaha dhibaatadan ay dhowrka qof ay ku wada dhibaatada ku wada shacabka ay kacaan ay iska qabtaan horma iman doontaa mase dhici kartaa taa okay maxamed markaa shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed naftigooda ayaan laba rabaan u kala qaado shacabka soomaaliyeed waa qolo guunwadeynayso oo mar walba qolada meesha joogta durbaanka u tumayso oo noloshooda ay ku xirnaatay in macnaha ay ku xiran tahay wax soo saarkoodii uu ku xirmayba inay marba u sacba tumaan qoladii fowdada wada ama qoladii dhibaatada wada ay uqoto laakiin 80% shacabka soomaaliyeed waxaa gaaray dhibaato weyn oo lagu dul tumanayo oo ah dadkii macnaha dumarkii caruurtii dadkii u baahnaa in loo shaqeeyo macnaha soomaalida ahayd in loo shaqeeyo macnaha waa dadka lagu dul tumanayo oo dhibaatada loo geysanayo marka dadkaas runtii waxaad moodaa weli inaysan helin cid macnaha matasho oo soomaalinimada ay ka go-an tahay oo tiraahdo war dadkan 30 sano lagu dul tumanayay ee la dhibaateynayay ee intaasoo dhib loo geystay ciddii wax ka qaban lahayd waa annaga oo macnaha in siyaasadan is-eriyeed kadib meel iska dhigo dadkaas dhibaateysan ee u badan macnaha shacabka soomaaliyeed u badan dadka maatada ah caruurta dumarka dadka waayeelka dadkii dee waddankan iska lahaa ay ahayd in loo shaqeeyo cidina uma shaqeynayso marka shacabka naftigiisa waxaa ku jiro qeyb ah guunwadeyntaas oo macnaha sacbo tumayso oo noloshooda ay ku xiran tahay ruwaayadeyntaas iyo waxaan ay wadaan iyo dad dabcan dee kooma ku jiro oo wax koomada ka soo saara la yahayba dhib ka jiro wataa okay macnaha waxaad leedahay shacabka soomaaliyeed waa u dhammaatay oo shacabka soomaaliyeed haddaan maanta adduunka eegno maanta dowladda adduunka ka jira special UK maanta shicibka dad bay doorteen dad baa u taliyo marka dadka u talinayay ayaa kasoo saaray macnaha dhibaatada ay ku jireen marka shacabka soomaaliyeed weli ma helin cid koomada ay ku jiraan kasoo saarto weli ila hadda lama hayo okay waa gartay isla waxaan joognaa qaybihii gobolladii koonfurta weli joognaa waxaa maqaal ah inaad la socoto mooye xabsiga dhexe inuu ka dhacay dhibaato inay ka dhacday
سحبتين محابيس فكتي عيدا المشي وكل شيء محاك لا صعد على التصاعم نوقف فاعن كرتا والله إني هو أرتص ويجرتا رنتي وأنا وح آدي لو أركح إن محبوسة وتنبيلة والأوجي تنبيق سوق الأودات سو لاي هذانا أنتي وجانس أهل إن حبس الحديث وحب كهلو فنبانوين كهلو وهذانا ضد كمالو بحصلو أوت سايد كي لقى سوق قبتي سوق تاجدان وضد كلاس يلاي ورد وارن أركح له وحي كتو سيسا مش أي تاجن تهي مانت السياسة الصومالية يح إسبيشل إنه سكورت وحلي لوطن كتير وطع سكورت وطن كي طبعا ما ديار صنبا هذه سكورتي والله شقين مالها أود مالها وحاي ما طبعا لكن وحاي كنتوا سيسا إن نك بنان كتير ذكر لين يو إنك جودها كجرو طبعا ده إنه هوتيل أي دقيقين وكل هيت عصير لين ها أو يصير معنا طبعا من حبس كجرو والله حكومي ودي كسوق استلوب جاي أود وأهلي كان إنه هو بحاله ودت كلايو وحاي كنتوا سيسا إن مش كم مقنت هاي معناها أود جود سياسة دي بودك إيوه أبني جيب إنه زجرين بقى إن ما قلاص ماشي كشمال شباب هاي المسيرة دت كلا ماشي كحيلنا يعني كنت وح ماشي كحيل مرتاح يقبضنا نمن الشباب السوق قبتي أما الله حكم يقبضنا دت كم حسبي مركا وحاي كنت سيسا إن لو فضي هو ماشي لو جي وحدا لو جي مركا رنتي وح عم فيلايا إن إن ما أنت عن كيف فكر لين إن الشباب والله أمر لين ملك الله وحير صوتها عصي قد حقيقة بمتشو أنتي أشاب هذا الله قدر بتجي هو بلو جي إذا تطلع كل عيان وحكي كتير سحابة سنان تكجفتو هايذا أبني قوتك إن اسم توتالي معناه أود الحين إن بس لا ده هاي مدو مركز سوري قتى سوبالي بلبركي لبعض هذه سومرتي هذا حلقة كبسنة دولة ده إن دولة فدرالية حلقة كبسنة ما إسلا ده إني ولي معناه سياسة الصومالية إيو يقارن مصر الصومالية ولي اسم دوين وين مقطع محمد أرطا تي إلهي ومشهد ومعناها وحاول مرنا قف بلادك ولي بس مش هذاك مسلم كه إني مرنا قف بسميان أو كقوستان مستقبل كجريتان ونشرة وأرن وحاول دينين أن حبونين مقصوم على مرور به هن كم وقض إن هر الله صعد لكن واحد مودا إن سمعت أيضا يقولوا إسحيان أو أي يسوع لقيه سوته نن أسرى عن ديار وحين هذا سبيشال بدن تصالح وسقط مجال المقدشة رنتي أفر مليون وقف بال كم سقط إنه كل شيء أفر مليون وقف بالو كنترول كلام سوبر بالو كنترول كلام شعب كم مقدشة دقن ولي وما ديار سنة ديارنا أمها إن قلادات كجيل أيوه كسحان سوته نكى الشباب كعير كم صعدين بالسياق أنا مشى ما أنت هني جو حواي هذا دم بيجلو قف كسر الصومالي هدي لي ويدي وقركرا هي بعها النقطة وفعها النقطة سووا بالهم كركرا مركا وحام نقطة إني سوولي جيرين دتك إني سنديار وهاي تاس نمرك وحكت سه هذا الكهرباء ونقول أها شعب الصومالي بقول كذا ده كومو كجرا مركا ده قف كومو كجرو وحلاقي في الكراس كيربا محاط كل هذا دام من رنتا لأن يرد الصومالي محاط محاط كوار ليت ما دام الوقت بدل نهرو صولنتي يري أديك قور ما يكسب حد الصومالي يرجدا دي محاق حيوك دميس أنا مركا الصومالي كسب حي تذكر صباح صلاة كجرا مركا واحد مدة وحن كجرا أنا جيل هان جيل ونصيب كتر الصومالي صومري يوم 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 كتر ما جيل كسبوا طه ضد الكوريين وحبرش الله دري مركز سجل السكول مركز قبل اللامي نورش مركز قبل اللامتي ويكون على باب يدي بعث وقبل اللامن كجرا مركا مدة صومالية وحال كتر ماما ومد بقول كي تضبطن يكبرن ضد لان يرى أيهم أولي ب ده هن كثير إن شاء الله أنا عمل مركا واحد مدة إن لان يرى دي بقولي أي سن هيلين هجتان رسمية مركا سه هجتان له الكرة وإن لان يرى النفط يا مركا نو استعان إيرادان enough is enough إن لان يرى النفط يا الهلا ضد لان يرى أو كسر دحب حي يرادو والمستقبل كنا ما دان ده قال ده بس عن النوامية وإن أن معناها مستقبل كاني نورشين هجاك سنة سبتوها نيجي سدنجيركا سومالي ما أنت جوجو ولي اسمه عرب غرانة ما يسومالي ما ينروح حتى مو عربة ده اللي يراد ميسا كم إذا هين قوة دربان كتومية شيجيس إنيرو وإنير أنا يراد معنا دربان كتوس وإنيرو معنا ما بدنا لكن وحكبلا أنتوا كومادا كوجي تكبلا ما أنتوا كومادا كوجي النفط كذا إن اللي هلا إن كومادا كسر صارت تتكاس ومعناها ترد فانسيسو إن النولان كرو وحنو حلقة بدري كرو okay madama dhalinyaro ka hadlayno inta koomada ku jirtay inta fircoon waxaa dhawaan dhalinyaro fircoon ka soo baxay gobolka awdal in gaar ahaan magaalada goorma ayo ka diidinayo in macnaha nidaamka ka jira gobolada uu qoy in
ay diideen ama ay ka hadleen saama qaybsi. Cabdo, waxaan ku weydiiyey dhalinyaradaas maadaama ay firfircoono sameeyeen, ma waxaa ka maqan, ma waxbaa ka maqan, mise waxbay doonayaan? Waa fahmi weyta noo sharax. Okay, haddaan dhankaas u tallaabno marka gobolka Awdal, runtii wuxuu ku jiraa gobollada marka la eego maanta Soomaaliya, markay manaha guud ahaan lasu eego educationally si fiican u dhismay. Manaha qofka bini'aadamka waxbarashada waxay ka dhistaa waxyaaba fara badan. Waxay ku tusaysaa maanta ayaga oon hub haysan, dagaalamaynin, in ay micnaha taagan yihiin no is no, manaha waxaan rabnaa xuquuqdeen inaan helno. Taa waxay ku tusaysaa qofka bini'aadamka marka micnaha maskixiin uu dhismo inuu waxna diidi karo, waxna ogolaan karo. Aniga mid baan ogahay maanta, oo weliba runtii aan rabaa inaan dhalinyaradaas ree Awdal aan ugu hambalyeeyo, oo ah maanta waxay awoodaan jiritaanka Soomaaliland nooc walba ay noqoto inay ayaga furaha ay yihiin, dhan walbana ay u rogi karaan. Oo ah marka taas kule ay tahay maanta waxay noo dhahaan inay noo noqonayso, waxay yes dhahaan inay yes noqonayso. Ma su-aasheeda cabdi, su-aasheeda waxay ma waxbaa ka maqan ayaga, waxma ka maqanyiinwaxaa ka maqan wax wada lahaansho wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliland wax la yidhaahdo wax wada lahaansho ma jirto, kama jirto Soomaaliland. Sababtoo ah Soomaaliland systemkii la wada aasaasay waa la ogyahay in wax la wada yeesho, wax la isku darsado, hore loo socday ahayd, taasoo socon weyday 30 sano ay lasoo dhaafay, waxbaa ka socon waayeen. Maanta wax wada lahaansho kama jirto. Dhalinyaradaas waxay soo taabteen gidaarkii ahaa, waxbay barteen, wax walbay sameeyaan. Dabcan waxay soo taabteen inaysan wax wada lahaansho wax la yidhaha meesha iska jiran. Waxay doonayaan marka wax wada lahaansho way in ay cidda ay wax ku darsadeen wax u soo celiyaan oo yidhahda okay, this is waxaan isku darsanay. Ku gartay 27 sano wixii aan ka maqneen oo maanta ka maqan maxay tahay macnaha? Waxay tahay qofka bini'aadamka mar waxaa jirto uu soo taabto gidaarka, sababtoo ah macnaha waxay ahayd in wax la dhisaya marka hore. Soomaaliland 15 sano u horreysay dhismaha lagu jiray, dhismaha marka lagu jiro ma aha 15 sano dhismaha, 15 sano dhismaha lagu jiray oo ahayd horu socda. 15 sano waxaa lagaga soo gudbay 15 sano ku xigt oo ahayd bal in dimuquraadiyad iyo doorasho codeyn la galo, tiiba haddana la dhisay, ti marka waa la diyaariyay. Soo marka waxaa muuqatay in la leeyahay 15 sano lasoo dhaafay meesha tagaadan dibaa loogu noqon, oo ah ismihii uu dhammaaday, codeynta way dhammaatay, wax walba way dhammaadeen, laakiin aan weli lahaynin jawi ah war waxaas way soo gabagabameen. Waxbaa naga dhexeeya oon wada leenahay, isku darsanay, wixii aan isku darsanay miiska ma ku qaybsanaa mise kuma qaybsano maanta meesha taaganta? Okay, dhalinyaro ahaan ma dhalinyaro ahaan bay wax u rabaan, mise waxay wax u rabaan gobolka Awdal inuu wax ka maqan? Umalayn maayo qof shaksi ahaan wax u rabo inuu dhalinyaradaas ku jiro. Waxay wax u rabaan in uma rabaan xataa gobolka Awdal kale lama oran karo. Gobollada Soomaaliland marka la eego 80% kama jirto wax lidaa wax wada lahaansho. So marka waxay ku tusaysaa in dhalinyarada ay maanta hormuud u yihiin Soomaaliland la wada leeyahay oo waxgal ah, oo cid walba oo Soomaaliland degan ay iska dhex arki karto inay abuuraan fikir ah, fikirkii wadama fikirkaas wey yaanu qarad loo fahmin oo macnaha aana laga dhigin sidii Soomaalida lagu yaqaano, ah reer helba wax doonaya inay wax kororsadaan, waxma doonayan. Waxaa muuqato dhalinyarada inay u haylinayaan maanta jiritaanka Soomaaliland iyo dadka dhalinyarada Soomaaliland degan sida wax u qaybsan lahaa, wada yeelan lahaayeen. Dhalinyarada galbeedka way hadleen, dhalinyaradii bariga laftigooda maxaa ku dhacay, mise ayagana waxay ku jiraan? Runtii bariga markay noqoto dhalinyaro badan baa jirto bariga ku saboorti karasan arintan, laakiin macnaha way soo socotaa oo way imaanaysaa. Sababtoo ah haddii maanta ay dhalinyarada gobolka Awdal yidhaahdeen war waxaan wax noo cuntame maaha, ee wax noo cuntame miiska ha la keeno, waxaa ku xigto in dhalinyarada barigana ay yimaadaan. Marka waxaad moodaa in la isku dayayo in wixii qabiil loo bedelo, sistemka laga bedelo, nin micnaha wuxuu soo abuurtay in sistemka haddana loo isticmaalo. Marka taas runtii aniga runtii waxaan aad ugu ammaanaa dhalinyarada gobolka Awdal kasoo jeeda sida ay fikirkooda u cabbireen usoo bandhigeen. Dhalinyarada barigana waxaan u sheegayaa in ay naftooda ku raacaan dhalinyaradaas gobolka Awdal, oo ay naftooda xuquuqdooda ay ku raadsadaan sidaas dhalinyaradaas ku raadinayaan oo kale. Okay, ma arrin dhalinyaro ah, mise waa arrin qabiil? Waxaa ilen Soomaaliland 4 dhaar bay leedahay, 4 dhaar u kala fadhida. Marka ma qabiilahaan baa loo hadlayaa, mise qabiilnimadii baa laga baxo as dhalinyaro ahaan iyo xoolo qaybsana loo wada hadlaya? Horta maxamed, end of the day qof kasta oo Soomaali oo hadlo reer buu noqonayaa. Oo micnaha qabiilada Soomaalida waxaa waaye gobolka Awdal marka la yidhaha automatically reer baa yaa la tilmaamayaa. Laakiin waxaa meesha taallo kacdoonka hadda socda ma arrin reer toosan maa. Waxaa meesha taallo dhalinyarada gobolka Awdal kasoo jeedo marka dhalin macnaha qabiil ahaan markaan tilmaamo
half of them waxay ku nool yihiin magaalada Soomaaliland, Hargeysa ku nool yihiin, gobollada Soomaaliland meel ay iska shaqeyn ma jirto, ay isu joogin. Dabcan fikirka ma aha fikir reerley, ma waa fikir ku saabsan wax wadalahaansho, waa nin muujinayo wixii aan lahaa aan yaan u baahnahay. Ma aha maaha waxa la siiya, maaha waa wixii aniga aan dhaban lahaa ayaan doonayaa inaan helo. Okay, waa ku gartay dhalinyarada beesha dhexe ama dhalinyarada Hargeysa ma la qabana arrintaa ama ma ku raacsiin arrintaa? I believe inta fahmayso Soomaalinimada iyo macnaha in macnaha mustaqbal la samaysto inay fahmi karaan, inta kaloo reernimo sheekadeed ay tahayna ma fahmi karaa taas. Okay, dhowaanan waxaa laga hadlay Soomaaliland inay la xiratay Taiwan, oo safiir Taiwan u yimid Soomaaliland arrimahaas, in Soomaaliland ay Taiwan weydiisatay aqoonsi, islamar ahaantaana ay Masar iyo arrimaha bal arrintaa Taiwan noogu waran. Runtii arrintaas horta way dheereysa mislada Soomaaliland. Waxaad moodaa waa waxa waaye macnaha waa waxla tijaabinaya wey, laakiinse waxaad moodaa laba qaabon isma qaaday Soomaaliland tirada. Taiwan waa gobol ka mid ah China oo macnaha sida adduunkuna u qirsan yahay, laakiin development sameeyey, horumar sameeyey, wax usaar badan sameeyey. Soomaaliland anigu I believe waxaan aaminsanahay aqoonsiga ay ka baadi goobaysa Taiwan inuu Hargeysa yaallo, inay Hargeysa ka baadi doonto oo Hargeysa macnaha Hargeysa macnaha waxay tahay maanta Taiwan aqoonsiga Soomaaliland aqoonsanayso waxaa uga fudud in ayaga dhexdooda intay is aqoonsadaan, ayaga dhexdooda ay problemkooda xaliyaan, markay tooda xaliyaan ay si fudud ku heli karaan aqoonsi. Macnaha ayaga ma waxaa ka wadaa beesha dhexe keligeed inay waxaysan mise Soomaaliland ahaanbatusaaleer baan ku tusaaya maxamed, antaas ayaan rabaa in iska tuso. Soomaaliland waxay ku doodaa inay Soomaaliya xuduud la leedahay. Ninka dhalinyarada ah ee degan xuduudda Soomaaliland ay sheegayso ay Soomaaliya la leedahay degan gobolka Sool kama soo qaad, ninka dhalinyarada ee degan Sool haddaanan la tusin inuu Sool ay tahay Soomaaliland qayb ka mid a oo uusan asaga daraysanayn Soomaaliyanimada waxay tahay, yaa see loogu sheegay marka inuu Soomaaliland jiritaankeeda looga dhaadhicin. Soomaaliland waxaa ka maqan waxaaweye inay dhexdoorta is aqoonsato, marka dhexdeeda is aqoonsato oo dhexdeeda is support garaso unbay gaari kartaa dhexdeeda. Macnaha nofi dhexdeeda macnaha maxaa ku wadaa? Dabcan dee Soomaaliland isma support, macnaha Soomaaliland boqolkii 50% dadka Soomaaliland degan kuma qanacsana Soomaaliyanimada. 50, okay, tiro badan macnaha dadka Soomaaliyeena galbeedka iyo bariga iyo dadka dhexe xataa laftigeeda macnaha Soomaalinimada ahaan uma dhamo. Macnaha maamul ahaan bay u diidan yihiin mise Soomaaliland ahaan bay u diidan yihiin? Siyaasad ahaan waxaan isku diiday Soomaaliland, Soomaaliyanimo la isugu diidano sababtoo dadkan dadka ilaaha isbaday meeshaan ku wada beeray weligoodna ku noolaa inta nolosha kaartay ku noolan doona. Waxaa la isku diidan yahay waa siyaasadda, ma aha in la isku diidan yahay deegaanka la isugu diidano. Waxaa la isku diidan yahay hoggaanku siyaasaddu nooc uu yahay ayaan totally la isku ogoleyn. Waa gartay daawadayaal, waxaad nagala socoteen Airo TV barnaamijkii Taashka Dheelada, anigoo Mooha Cabiya iyo waxaa ila daadihinaya Cabdiyare Siyaasi Cabdiyare. Cabdiyare, intaan la ka bixiyay barnaamijka waxaanu ka hadalnay dhalinyarada gobollada galbeedka, markii maxsuulkii xagee maraysaa meeshii arrintay wadeen, maxaa u suuragalay? Runtii waxaan rabaa inaan arrintan kaga faa'iidaysto iyo programkan kaga faa'iidaysto inaan macnaha dardaar yar aan macnaha dhalinyaradaas aan tuso. Taas oo ah runtii dhalinyaradaas waxay muujiyeen qofka bini'aadamka inuu waxna sixi karo waxna qaldi karo. Dhalinyaradaas maanta waxay haystaan janis ah inay waxna diidi karaan waxna ogolaan karaan, sidii aan ku naqaanay dhaqanka Soomaalida iyo special weyba goboladaas ka soo jeedo, odayaasha la isticmaalayay ee mushaharka la siinayay inaysan dhalinyaradaas niyajab ku sameynin, inaysan dhalinyaradaas macnaha hadafkooda iyo mustaqbalkooda aysan hor istaagin, sababtoo ah oday suldaano oo mishaar qaato oo wasaarad u diiwaan gashan inuu mustaqbal qof dhalinyaraha oo noloshiisa iyo jiritaankiisa baabiiyo, runtii weligiin ha ku supporti karanin. Waxaan ku supporti karaysan dhalinyaradaas fikradda ay wadaan oo ah ereyga la yidhaahdo salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo xilligooda uu soo dhammaaday, sababtoo ah suldaanka aniga imatalo wuxuu iguma tala suldaannimo iyo dhaqan iguma tala, lakiin siyaasad iguma mateli karo. Totally waa arrintaas in laysla fahmo oo ah in dhalinyaradaas aysan siyaasadooda iyo mustaqbalkooda odayaashaas u daba fariisanin, sababtoo odayaashas waxay ku matalaan dhaqan bay ku matalaan, waxay ku matalaan markii heerka dhaqan ay taagantay, marka waa lasoo dhaafa heerkii maanta, taas waxay maraysaa heer siyaasadeed iyo heer jiritaan. Soo marka dhalinyaradaas waxaan usoo jeedinayaa oon runtii aan macnaha aan ku buurinayaa inaysan siyaasad mustaqbalkooda iyo jiritaankooda u daba fariisanin suldaan ama oday reer matalayo inaysan u daba fariisanin.
taas ayaan ku dhiyaan runtii macnaha aan leeyahay. Waana gaarisan guusha aad wadaan haddii aad macnaha fahantaan ujeeddada u socotaan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiyare, siyaasi Cabdiyare oo nooga hadlay barnaamijkii la daadihinaya barnaamijka daawadayaal. Barnaamijkeeni intaas kusoo gabagabaynayna, waxaad nagala socoteen waa Airo TV, barnaamijka Gaaska Dhiilada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan wixii fariin talo ah airotv@gmail.com. Is aragti dambe oo wacan. Aad u mahadsantihiin.